بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم مانتان إله إذنك سوف محكا تابانينا سياسي الصوماليات ومدان كدالاني بل سياسي إذا أيان حقا وحكا تابانينا دبعا سفادا أما سفوين كان وحو لقبا سياسيين بدن أفريكا كميدا أما حقا كميدا وسيدوك العربتا كميدا واللقبا مركوا علت أما ووناك أما إواعب أما عيب ما أهم دبعا عدي مركاسي يعني مركا تاغيرسان وأركيسا يعني إن وناد عيتهاي عدي مركا كسور جدا وأركيسا وامحي وح معناه مركاسي عيب أما وح دبا أما علت سيدي دون تبا هاتي أنه والله وضع إلوح كفيرين إنا أيان وحن إسكودينا بإذن الله تعالى محايا لوحا وليه إمام الشافعي وعين الرضا عن كل عيب كليلة ولكن عين السخط تبدي المساوية قفك أراليغا كتهاي هاي وحا أم أكاركتا يعنيه وحو البوان أكسن حتى هدي ودون إسكو خص وحو البهل لأيو لكن وعين السخط تبدي المساوية لكن قفك معناها أذن يعني راليغا كأهين أدو علي سنتهاي أما أخف أذن يعنيه جعلين وحد كأركي سوا محي دول دول لذيسا قد حونا كاغم مخضة وناك والبقي وحو البوسمية ومحا كاغم مخضة يعني وحن سيدا درت هذا سياسي الصومالي اولا وحي سو اركا وحن كهلينا وا انت بدن انت بدن وحي سو اركان وا مخي يعني انه يحي قف كو اخو انت بدن او يعني كرتيده بدن او رايي فيعن او يعني مخان كو دحاي معقول سن او مركا شخصي لغا دغاي مدح الهي طبعا او دورتي لكن من سبدا سي قاتاي oo marka sida u dhaqmay waxa dhacay waa maxay waxa dhacay haddii ummadii inay labo kal baxaan kuwa ku jira hoostiisa bal badan kooda inay noqdaan sidaasi haddii awood la yimaado dabcan iyo kuwa markaasi diidan laakiin awood aan lahayn midan sida dadka siyaasiga Soomaaliyeed yaani haddii noqoto marka biil ama maxaan ku rahay yaani kharashkii laga rabay ee mishaarkii laga rabay bishi marka la gaaro waa wuxuu asaga leeyahay oo yaboo haya macnaha haddii ciidan booqanaayo ama haddii meel masaakiin booqanaayo waa ugu deeqaya asa ugu deeqaya macnaha yaani ma aha wax xaq u leeyeen yaani asaga u hadla asaga lacagta markaas canshuurta haday noqoto asaga yaani maxaan ku dhaa masuulka ah shakhsiga kaliisa yaani anaaniya jirta waxa qumaraysa bal qaar kooda marka aragtid ayagoo la hadlaya shacabka ama maxaan ku dhaa golahooda ka yaani markaas baarlamaan ha noqdo kada waxa qumaraysa yaani inay u arkaan dadkan ay la hadlayaan dad aan macna waxba ogeyn waxna ahayn ayagoo markaas af ingiriis dhowr xaba ah hee yaanihi maxaan ku dhahay NNN macnaha gelgelinaya afkii Soomaaliyeed macnaha ingiriiska wuxuu noqday midan maanta qofka inuu macnaha kii ku hadlaba inuu isu arko maxay inuu yahay qof aad u hormaray ama aqoonyahan ah ama maxaan ku dhahay kala xaqiiqdu waxay tahay luqadeena Soomaaliyeed ayaa waxay tahay mar walba mid asalka noo ah luqadda xigta waxa noo noqonaysa waa luqadda diinteena oo dabcan arabna in laga xigay ogow af carabiga marka aan leenahay ma aha luqad ajnabi naga amaga macna islaam qofka hadda tahay adiga luqad ajnabi ma kama ahan luqad carabiga arab u arag ajnabi arab u arag waxa yihiin dabcan yaani hana hano arkaan ayaga yaani dad liita tabcan ah si doonta ahato xaqiiqdu waxay u tahay ay mar walba ahanaysa laakiin muhiimadda waxay tahay انجليزي خونو يهوا مخاي لوقه طبعا شيء ام اجنبي عدي برته وحي برته وناك وحي برته يعني هي لوقه وناكسن وحي برته يعني هي وحي لميدكا نعم لكن اجدده ما اهن ان الشعب كاده اد سدا اوليد او يستو او اد نقطه سدي هذا الاله سبحانه وتعالى او فرعون يريو كله ما اريكم الا ما ارى ها ما اريكم الا ما ارى معناها راي ملهدين waxaa un ra'yi idin waxa aniga aan aaminsana waxa aniga dhahad qaadanaysan waxa aniga aan arko inay xun yihiin xumaan waxa aan u arko wanaag ayaa wanaag ah waxa kale oo kamid ah yaani cidu doono xukuma cidu doono xira cidu doono soo daaya asaga yaani maxaan qoray cafinaaya asaga yaani xiraaya asaga xukumaaya macnaha yaani macnaha dawlad goboleedkan ama maxaan ku dhahay ama maamulkan wuxuu ku socdaa waa maxay rabitaankiisa asaga shakhsiyan inta talala wadaagta ma laha asaga talidiisa wuxuu ku socdaa macnaha ogow asal ahaan marka aan fiirino marka diinteen arrintan maxay ka leedahay ma on siyaasiyiinteena caaliga ah ayaa sidaa ah ama xataa wadaadada siyaasiyiinta noqday xataa sidaa ma ahmiya lacmo yihiin taariikhda waxaan ognahay sidoo kale yacnihi
in rag kamid ah rag hadda yani maxaa ku raay wadaadada ee ayagana maxaa ku raay ma ka soo horjeeda dawladda sidoo kale ragoodi qaar dhintay iyo wax la midka yani markay ayaga awood qabsadaan sidoo soo kale inay noqdeen waa maxay qof ku sallidan yani shakhsiga kale hadoo uu hata u kara ee duwaya macna ugu ilaahay subhanahu wa ta'ala wuxuu noo abuuray asal ahaan inaan kala raayid doonaan waa sidaas waa iswaafaqi karnaa laa waqfu iswaafaqi kartaa laakiin laazim ma ahan inaan iswaafaqno hadaa iswaafaqno wa alxamdulillah haddaan iswaafaqin waxa ay tahay inay jirtaa dan guud naga dhexaysa marka maxaa maskaxna nasiiyey yani ah inaan noqonno he kuwa ummadda ku sallidan kuwa cidda ka hooseysa u arka inay macnaha liitaan kuwa ayaga wax macnaha maneysta wax laga yaqiqsooda ama laga xishooda waxa tusaale ahaan meel booboqanaya tusaale ahaan xar ciidan iska deh ama waxaad dhahaysa marka xar qaxooti ah oo un dadkeena un ka mid a yani wuxuu leeyahay waxaan idinku deeqnay waxaan idinku deeqnay ama siyaasi hebel ama mas-uul hebel meel hebel soo booqday oo markaasi hadiyad macnaha ama u geeyay maxaan ku dhahay yani maanta yani intaas saddex lo neef ah macnaha saddex lo u geeyay macnaha ayaa loo qalay ama geela meelashaa loogu qalay yani dadkan asagan waxaas bixinaya xaq kuma lahan miya waxaan lama wada lahaa miya yani asaga un ayaa macnaha xaq u leh inuu bixiyo heesto yani hadiyad ahaan ugu keeno marka wax un asaga u gaaro miya macnaha mise wax la wada leeyahay yani fikirka marka la doonayo ama caqliga la doonayo qofka soomaali inuu qaata waxay tahay waxaan way naga dhexeeyaan kow dan guudaa naga dhexeysa sidoo kale waddankan ayaa inaga dhexeeya adiga haddaad dhinac igaga badan tahay igaga fiican tahay ama hadda dhinaca kaaga fiicana kaaga badan ogow marka aan isu keensano fikirkeenna iyo ra'yadeenna maxaa yeele taa ayaa waxay keenaysaa waa maxay in aan ummaddana hogaamin wanaagsan u noqonno oo sidaasi ummadda inaan horumar gaarsiino taa ayay keenaysaa markaa laakiin haddaan cid walba ra'yigeeda diido cid walba u arko inay wax maye macnaha waxba yahay macnaha inaysan waxba ahayn oo aan u arkay yacnihii keligeyga inaan ahay qofka markaasi wax walba goyn karaaya haddu waxaad garanaysaa taariikhda marka laga hadlo wixii cidda macnaha ama qoladii waxaa samaysay wixii markaa ku dhacay taariikhdeena dhow haddaan fiirino macnaha qadaafi meeshuu maray u fiirso macnaha waxaad fiirinaysaa bashaar meeshuu maraayo ama xaalad uu hadda joogo macnaha anigaa ku xukumaya ma ahan miya waad dhimanaysaa ha yacnihi cali cabdalla saalex sidoo kale meeshuu maray yacni u fiirso in qofkan matalan yacni inuu ahaado qof maxaa maskaxdaasi geliyey dadkan maxaan kurahay afrikaanka ah ama carabta ah maxaa maskaxdaasi geliyey inuu qofkan yahay qof muqadas ah sida salaadi oo kale ama rasuul inuu yahay ummaddan yacnihi maxaan ku dhahay yacnihi loogu soo waxyoodo asaga ma khaldamo been ma sheego khiyaano ma sameeyo ummaddii dhanba halkaas macnaha u gal sidaa darteeda waa in fikraddaasi aan bedelnaa oo aan noqonnaa qofka siyaasiga inuu noqdo qof macnaha shaqsi ummadda ka mid ah oo hal ah ra'yi hal a leh ummadda intaasoo aqoonyahanaha ku jirta intaasoo culimaha ku jirta intaasoo waxaa ku jirta maxay yacnihi indheergarada ku jirta marka cidda aada la hadlayso sidoo kale waa intaasi intaasi isugu jiraan cidda markaasi baarlamaankaada ka mid ah ama wixii la midka ah sidoo kale marka ilaahay subxaana wa tacala waxaan weydiisanaynaa in aan noqonno he kuwa maxaan ku dhahay khayrka iyo wanaagga uu ilaahay waafajiyay subxaana wa tacaala maxaa le ummad waxaan noqonay aada u liidata oo keliya ku fakaraysa waa maxay maanta macnaha siyaasi hebel muxuu soo wada ama muxuu noogu yaboohayaa ama muxuuna siinayaa ma ahan annaga aan wax qabsanno ma ahan annagaa wax ah ilaahay tabaaraka watacala marka dulinimada iyo maxaan ku dhahay hanaga saaro hana naga dhigo kuwaasi yacni maanta siyaasiyiintano ama noo taliyana maxaan ku dhahaye ilaahay tabaraka watacala ha wanaajiyo ha fahansiiyo maxaa yeele cay in la caayo ama in la habaaro labada waxma nooma talayso ha in la caayana wax nooma talayso in la habaarana waxba nooma talayso maxaa yeele dhisid iyo wanaag qofkii raba waa inuu wanaaggaasi ama dhisiddaa ku keena wanaag xumaan xumaan macnaha yacnihi oo qofkaa kugu sameeyey hee xumaan kalaan ku samaynaya haddaad dhahdo wax baa naga hallaabaya taana waxaa kugu daliil ah dowladdii burburtay ee markaasi la yidhi waxbay samaysay waxay doonta ha samayso markay burburtay ma wanaagaa dhacay ha ma batroolkii dhulka ku jira lasoo faagay ma taajirinaan noqonay ma cadaalad daradiyaa meesha ka baxday kama bixin wax haba yaraatee maxaan ku dhahay liidasho iyo maxaan ku dhahay bahdil iyo rafaad mahana iyo qaxooti maxaan ku dhahay adduunka o dhan kala daadsan maahan maxaan ka dhaxalnay
sida darte wax hadii la duminaayo ma sahlan ee macnaheedu waa wax sahlan oo urjeeda wax hadii la duminaayo waa wax sahlan sida darteeda inaan fiirino waxaan dhiseyno inay noqdaan waxaan ku dhisno yaaniihi maxay aqli iyo fikr aan ku dhisno yaaniihi maxaan ku rahay yaaniihi turid aan u turno marka cid markaas talada haysa madaran tusaale ahaan waxay doontaa ahaato laakin aynan noqon tala markaas yaaniihi ayaga un ay leeyihiin oo hee annaga aan isu arano kuwa markaas la liido ayagana ay yihiin markaas madaxdii abadal aabaadka ahee maxaan ku muqaddasiinta ahay inaysan ahayn macnaha waa balance waa inay noqoto xaaladda yaani qof walbo insaan ah ilaahay subxaanahu wa tacaala abuuray ilaahay karamuusiye hadda u fiirso walaqad karamna bani aadama kuwaasaad ka mid tahay ahow mid la xukuma ahow mid wax xukuma dhammaan waad simantiin weeyaan oo maxaa lagu kala fadli badan yahay ina akramakum cinda allahi atqaakum waa inta هذا والله أعلم وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته إذا الأمجاد قد عظمت فللأمجاد بانيها ومن يسعى إلى العليا سيدركها بما فيها ويبني مجده جذلا فروح الفذ يعليها ليصبح همة تروي عن العليا مغانيها عن العليا مغانيها لينسو جليل علا قصصا هنا أحلام ترويها لينسو جليل علا قصصا هنا أحلام ترويها.